السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ilaa laga gaarayo natiijada ay biyuhu ku burburinayaan godadka iska caabinta falaskiinta ay ku jiraan. Falaskiinintana ilaa waxaan ku rajeynaynaa inay ilaahay ka qabto yuhuudda gaalada ah. ilaahayna ku qabto inuu rajeynaynaa una ducaynaynaa usu duceeya asxaabay wixii gobonimadanay soomaaliyana guur baan leedahay sacdi falastiin cadaaliya dhallaan sitaba iyo mooyana way isra kaceen reerihii qarab ku saarnaa ee dumarba safkii hore galo sida madaafiici aan salaamayaa qadiyadda soomaaliland meel aynu uga soo wada jeedsano sinjigaaga lagama iibsadiye suuraddaa tahay nuyso sinjigaaga lama iibsadiye suuraddaa tahay adan salaam sii sheer garay asxaab daa muqtana yidhi xuduudka soomaaliland.